بسم الله الرحمن الرحيم كل انتي وراكسان داوود يال كسو دواد برنامج كدبغالكا وراركا وخيلغان كلااد كداواتان تي في يونيفرسال انا عبد الله احمد رايدين سو جيدينيا قودبادات كو داوود دونتان وها كامي نوقون دورا خلاف كو دخيا مدحوينه فرماجي ريزول زار روبل ايي ولي تاغن يدا او مانتا اناي دحين واخ كولا ما اه او لخريره دادالدا لا دونايو ان خلاف كان حل لوغا غارو وحان ايدين هينا وراركا او دنبي خلاف كان اي فلانقين كوسابسن ارينتاسي qabeen dambana waxaad ku daawo doontaan diyaar garowga ugu dambeeyay ayaa ka socda magaalada Jowhar iyada oo la filayo in maalinta bari ah ay qodobadooda jeediyaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee taala Hirshabeelle doorashadan ayaa ka adag isla markaana ka duwan doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay magaalooyinka maamul goboleedyada dalka kulanti wanaagsan markada daawadayaal wada hadal la doonayay in lagu xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Roble ayaa guul dareystay iyada oo wali sidoo kale ay socdaan dadaal kale oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac khilaafka u dhaxay labada mas'uul ayaana wali taagan hadaba waxaan eegayna guud ahaan khilaafkan iyo hadii uu sii socdo waxa ka dhalan kara waxa qadka toos ugu jira abukaate Daahir Maxamuud oo sharciiga bartay kuna sugan waddanka Britain abukaata Daahir oo soo dhaweeyay markii hore intaa kadib markaad eegto khilaafkan u dhaxeeya labada xafiis waxa xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhinaca sharciigana ka eegto maxaa kaaga muuqda waa maasanta markii hore ay muuqdo salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh marka eegtid khilaafkan wuxuu ku saleysan yahay awoodda sida loo isticmaalayo iyo qofka awoodda la xilligan hadda waxaa jirta dowlad oo la yiraahdo caretaker prime minister waxayna ku xusan tahay qodobka 103 dastuurka wuxuu leeyahay dowladda xilgaarsiinta ayaa imaaneysa mar alla marka la gaaro taariikhda doorashada guud ilaa dhaarinta ra'iisul wasaaraha cusub oo imaan doona marka meeshaas waxaa ka cad in la galay xilli ka duwan xilliyada hore marka waxaana cad awoodda cad iskale oo ah ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta marka dawladda waxaa la yiraahdaa caretaking government dawlad xilgaarsiin waxay ka jirtaa oo kaliya wadamada parliamentary systemka isticmaala oo systemka baarlamaanka ah waxayna timaadaa laba mar marka dawladda ay dhumiso codka kalsoonida baarlamaanka isla markaas ra'iisul wasaarihii codka lumiyay waa sii joogaa wuxuu noqonaa caretaker ilaa iyo inta laga soo magacaabo ra'iisul wasaare kare sidii dhacday markii ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Qeyre laga qaaday waxay ahayd inuu sii joogo ilaa kan kale laga soo doorto waxay kaloo iman kartaa caretaking prime minister marka alla marka baarlamaanka la kala diro macnaheedu ay doorasho bilaabato hadda waxaa bilaabatay doorasho doorashadan waxay bilaabatay xildhibaanka ugu horreeyay aqalka sare la soo doortay 29 July 2021 Jubaland Ismaayil uu soo doortay laga soo bilaabo maalintaas markaa waxa la leeyahay taariikhda doorasho guud ayaa bilaabatay waxaana dhashay oo dawladdii markaas ra'iisul wasaarihii joogay iyo dawladdiisa waxay noqonayaan automatically dawlad caretaker ama dawlad xilgaarsiin ra'iisul wasaaraha markaas wuxuu xaq u leeyahay marka inuu soo isticmaalo awoodihiisa oo idil day to day hawsha sidoo u fuli ilaa doorashada ay ka dhamaato way doodu ay ka taagan tahay xilka qaadistii agaasimihii aadan nabad sugidda iyo agaasimaha cusub oo magacaabay iyo wasiirkii amniga oo xilka laga qaaday mid cusubna la magacaabay tilaabooyinka ra'iisul wasaaruhu uu qaaday madaxweynuhuna ka hor yimid miyaanay ka mid ahayn awoodihiisa dastuuriga ah mise tilaabooyin dheeraada oo ka baxsan xeendaabkiisa ayuu ra'iisul wasaaruhu sameeyey in ra'iisul wasaaruhu hadda waa xilgaarsiin wuxuuna awood u leeyahay inuu isticmaalo awoodaha ku qoran 99 iyo 100 ee dastuurka ra'iisul wasaaraha xafiis ahaan wuxuu u leeyahay awoodo qaas ah isaga iyo golihiisa wasiirada oo soo socdana wuxuu leeyahay awoodo qaas ah awoodaha keligiis uu leeyahay waxaa ka mid inuu wasiiradiisa ku-xigeenada wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada madaxtooyada mid koroob oo ka qaadi karo mid kale oo magacaabi karo wuxuu leeyahay awood uu la leeyahay golihiisa wasiirada
وصن كل جيس هين وقولا وزير إنه ولا قاعد أي تاي أو أحسد كريد الشقذة إن محاكم كلها إن سيدا كان نيس وكله أما محاكم كلها محكمة السرع أما بنجي وكله إن وحال هذا شقالها سرع الدولة ده مركو حلك كريد وأنا كسر قاعد أقولا وزير دي أساس وقاعد كل جيس معه كل جيس مجاري كرمي الله هذا شرعيا جوان جوامل يكمل هنا تلياش إنه حلك كقاعد أو حكوا جرتها بقول شرعي بقول أو شيء أود أسأله سجار حفيزهان شرعي سجاش سجال أو شيء أود وكل حليه أقولها وزير دي أسأله صدق رئي سمين عيان مركا وحام وقتا إن وزير أو قاعد كرو أو نمك عاد كرو متكلة حلقا أول الجوجو أو حلقا حلق جارسينتا قف كل ما قعابه ما نقنا وزير بروح أو نقنا وزير أو كمل جار أما بقى أكتم مينستر لكن هبك أو أمري إنه كقاعدة تليها النساء وحيهات إنه كسر الأدعية أو كسر صحيحه بليس وزير الإمام إن أسأل حفيز هان أو شيء مركب هذا مشى شرعي بعلم خنت على هذا مشى صح وي لكن ماذا حو إن ورقة أو صار صاري أو كل ما قعابي تلي تطلي واقع دنت هاي ماذا حوينا وح أود أوليها بالملأ وحو ما قعابي كرنا الملأ إن أود وضن قائد الحاجة عنده وجرتا رئيس وزارها الجارسين ده. من هنا ورقد وصاصة على مركب حون قنصاء إنه سمي وحون أود ولا هن إنه شاكتي مركب وحالة سمي كره حتى إنه لوجود عوي. سيدك حسن قو. مركب. محافظة عقاب الصومال. مركب ماذا هو إنه مو حالة هاي وحنا مديدي كرو وحنا ما مجابي كرو. من هنا وأود حل جيس وقت ما ده إلا إيمان إن تلواتي سؤال في جولاي وطن كحوجة لسبدل وين أو إيه رزوزاري حكومة الشقينا كسب بدل على جارسين هي أذيه كلا أو برلمان ك يوم دحوين هنا وحين نقدر نقول ماشي كبحي وحاكل الجرا وحاجرا أو كلية دولة أو غاب أن يدور شغل معمش واي طبعا هذا وهذا اختلاف كماش وجارسي سين هاي لابد إن ولي وحالة ما أنا جارين مركي حالات نوع عانو كلا إيماتو سديتا هاي إن لو ماريا دغبتا دو إن مركز تقو لابد إن عسقب سدان وحلو باهن يها إن يجرت أود بحق وشرعية ووحكتر هذا وحالة سكويس إن وحادة موقت إن ينجرين محكمة دستورية تاسو أود ولا هان لهي إن إيه لحق الشو أما إيه وحكتر هذا وحيا بها جرع إن مركز تاسا يو حكيني ساعقبت دقوين إيه هرتاقن في أداء دستوري بمركز إسكوري ما تقول مركا عدى لكن وعي عدى هاي قضب كبقال إيه سدح إيه عدى هاي وحاب بالله دو دورة شقود مرأة الله مركي لدورة حلبان كوهري إلا لي قار نارين تريز وزارها صوب بحضانة إنتا سوحا وضن كمعمول هاي تريز وزارها هي حكومة دي سي أو كجوبة ماشي حل قارسين مركا واحد دوضة أو تاسكت تاقل ملك مركا إيه أيام معمول هاي واي وهاد جرت ضاد لحرير تئن ماذا حوينه وياه تليها ما دام الدستور كود جاي إنه ياه تليها إذا ماذا أنت عايك اللي جنتها إن أودها كوساب سن مجابدة تلياش أي حلك قايد دو ذبي سقو ليه رجل جاره أنا واحد دور أو بنانين ضاد كقاب ضاد ده ما حد وشيء جيسا إن ماذا حوينه وحوليه هاي أوده أنا أوده سكليه هين وقدر أوده لما أنتوا بحي استعجاليان مر الله مرك أي بلابتو دورشة صوت دورشة مرك أي بلابتو بحيس بدل أمان دولد وحنا حد الوجرة دورشة دي وحالة دورت إلا يصدم حلبا عن أكثر سنة أقل كسرة برلمان كي تبنى على بلاده برلمان كي تبنى على أولا ماتي مرك حد بحيتاجن تاي أوكلية هل هي أدا يا جوكتا هي أدا سنو حيش قد يتاي إن أي دورشة دارسيسو مرك هذا كيس كإقران تهليل oo aad u gelgelay gudahaan dalka oo dhan isla markaana loo hadalhayo iyo waqtiga lagu jiro miyaanay rais wasaaruhu arintaa u saamixayn inuu qaado tilaabooyin dheeri ah oo arintan u wax kaga qabanayo in rais wasaaraha xilgaarsiinta waxa la leeyahay wuxuu qabanayaa shaqada xilkii rais wasaaraha laakiin waa xilgaarsiin wuxuuna qabanayaa shaqooyinka dhamaan ahay routine-ka maalinlaha ah marka shaqadan oo gabadhan igraan bilkeedu waxay soo galeysaa shaqooyinka dawladda ay qabaneyso oo waajib ku ah in muwaadinka oo helo cadaalad
ريزوزارا وكوس حسين أنا صار راح قالوا إن أو سي ومحان كلها وقتي كوس سميان محان كلها وربحين مركز دي يكون قولي سوا يا رب أنت وحي هاد إنه جيو قالها وزير هذا كدبنا أي هالك سوا عضيان أو ماشة كسارة مدة كلام مركز قابان وحيتها إن أو لو سي بدي مركز محكمة أود ولا محكمة إذا ما لو كله وزير أو لو بدي كريمنا لو أهان شرح عقابت قف صوتو أهدين بجان حال لو جيدا أو كلية إن دعدي أفدوب أما دل متكود لكن لما يقان إلا أي حد لما يقان إلا أي حد قفك دل كجيستي لما يقان إلا قفك سببت لو دل لما يقان مارك إنت سوحا لو باهي إلا سمايو investigation باريتان ولو سمايو هي أدى نيسا إيو قفك أبود دنبيي أو بابور كوك هذي واي مارك ما سيد الله يلا أرمى سوحا لو باهي إن عدالة حقيد الآن مارك وحاجر الدين بلاي رادو perverting the course of justice ama obstruction of justice adalad oo hor istaago taas ayaa ka muuqata marka dawladdu inayeyda taasna waxa la rabaa in prime minister ka iyo la taliyashii sharciga ay geeyaan maxkamada awood u leh hadhowna waxay keenaysaa qof kasta oo hor istaaga aha in lagu sameeyo inuu isku tartami karin xil haday tahay xildhibaan ama madaxweyne ma labada gudoomiyaha golaha shacabki waqtigii uu dhamaaday waxa uu yiri habraac ay baalmarsan tahay arinta dhaarinta wasiirka cusub ee amniga dadka qaarna ama xildhibaanada qaar ayaa qaba inay baarlamaanka hadda arintan taagan door uga banaan yahay wax door ah oo baarlamaanku arintan ka qaada kara miyaa jirta baarlamaankii tobanaad wuxuu dhamaaday isla maalintii la soo doortay xildhibaanka ugu horreeyay 29kii July way 29kii baarlamaanka mar alla marka la soo doortay waxay ahayd dhamaantoodba inay aadaan ay u dareeraan doorasho haddii yihiin aqalka sare ama aqalka hoose markaas waxaa bilaabanaysa in baarlamaanku ku mas'uul yahay xogayaha guud ee baarlamaanka ay qabaan xogayaha baarlamaanka iyo ninka u qaabilsan amniga xildhibaanadana waa ka mamnuuc inay soo galaan baarlamaanka inay isticmaalaan emailada baarlamaanka inay isticmaalaan maxaan ku dhahaa waraaqadihii oo xeedadka ahay oo lahayd baarlamaanka in waxa xataa istaagay inay isticmaalaan inay dhahaan waxaana xildhibaan xasaanad sheegtaan waxa istaagay inay helaan xuquuq mushaaraad mushaaraadkood oo idil waxay noqonayaan kuwa sharci darro ku baxay marka dhammaan arrimahaas ay imaanayaan waxaan ka soo bilaabanaa 29 July way marka warqada guddoomiyaha golaha shacabka waxa leedahay qudhiida sharci darraha ma jiro hadda baarlamaan waxa jirto baarlamaanku waxay u dhamaataa mar alla marka 4 sano ay dhamaato kadib waxaa dhacday in la soo saaray sharci la yiraahdo sharci number 30 ay soo saareen baarlamaanka oo ay yiraahdeen baarlamaanku wuxuu joogayaa ilaa inta baarlamaanka la ka yimaado way baarlamaanka kale marka intuu ka yimaanayo marka ma waa marka doorasho la aadamiya iyagu waxay yiraahdeen ilaa inta baarlamaanka kale uu ka yimaado oo la dhaariyo marka taasi ma suurtagalayso sharciyan sawto ee baarlamaanka kale markuu yimaado iyo baarlamaanka wada joogi karaa way logic baa marka baarlamaanku wuxuu u dhamaataa mar alla marka doorasho la aado sida adduunka ka jirto way aad buu maatay kaas wuxuu ahaa abukaate daahir maxamuud oo qadka toosi warramayay isagoo ku sugan wadanka britain abukaate daahir aad baad u maasanta barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan magaalada Jowhar waxaa ka soconaya diyaar garowga doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee Hirshabeelle waxaana la filayaa in maalinta bari ah ay khudbadahooda ka horjeediyaan musharaxiinta u tartamaya 8 kursi ee taala Hirshabeelle baarlamaanka maamulkaasi haddaba doorashadan oo ka duwan kuwii ka dhacay deegaanada maamul goboleeda dalka ayaa la filayaa inay xiiso gaar ah yeelan doonto haddaba waxaa toos qadka telefoonka magaalada Jowhar hadda ugu jira wariyaha Cabdiciis Ibraahim Axmed oo ka mid ah koox ka tirsan Universal oo u tagay tabinta doorashooyinka magaalada Jowhar. Cabdiciis, oo soo dhaweynaya mar kore, intaa kadib maxaad nagu sheegi kartaa diyaar garowga iyo howlaha ku saabsan doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ee Jowhar? Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle
maalinta talaadada ayay bilaaban doontaa doorashada sideeda kursi ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya. Laakiin maalinta berita ah ee isniinta ay ku beegan tahay waxaa la qaban doonaa barnaamijka ku saabsan tooska ah khudbajeedinta musharaxiinta qaatay shahaadada doorashada aqalka sare. 72 musharax ayaa qaadatay shahaadada, kuwa ayaana berito baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle u jeedin doona khudbado, kuwa oo waxqabadyadooda iyo taariikh nololeedkooda iyo waxyaabaha markaasi ku kulifay inay raadiyaan u tartanka sanafarada ayay jeedin doonaan. Berito saacadda marka ay tahay 9:00 subaxnimo ayay shaqadaasi waxay ka bilaaban doontaa halka ay ka dhici doonto doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 72 musharax ee shahaadooyinka musharaxnimo ka qaatay guddiga doorashooyinka ayaa berito la dhegeysan doonaa khudbadahooda. Waxaa xusid mudan in musharaxiinta tiradoodu ay ahaayeen 33, laakiin ay tanaasuleen ama ay ka tageen ama aysan qaadan shahaadada ilaa iyo 6 musharax oo 72 kamid ah ayaa qaadatay 33, waxaana berito ay baarlamaanka u jeedin doonaan khudbadahooda. Magaalada waa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa doorashada golaha aqalka sare ee Hirshabeelle. Siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa si weyn arrintaasi ay ugu dhex muuqataa markaas meelaha fagaarayaasha iyo hoteelada aad tagto. Siyaasiyiin aada u danaynaya hawshaas ayaa degay dhammaan hoteelada iyo guryaha markaa ku teedsan aagga madaxtooyada iyo goobaha ay ku shaqeeyaan baarlamaanka. Magaaladana waxaa ka muuqata jawi saansaan doorasho. Dabcan sida muuqata siyaasiyiin ayaa ku lug leh doorashadan, isla markaana saameyntoodu ay ka muuqataa markaad eegto xubnaha tartamaya. Dowladda qudheeda madaxtooyada waxaa leeyahay iyana door ayay ku leedahay tartankan. Maxay doorashadan Hirshabeelle kaga duwan tahay aad is leedahay doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada dalka? Maamul goboleedka Hirshabeelle doorashada ay ka dhacaysa aqalka sare Cabdulaahiyow waxaad moodaa in ay tiro ahaanna ka badan yihiin kuwa maamul goboleedyada ku tartamay magaalooyinkooda deegaan doorashooyinkooda. Tiro ahaanna waa ay ka badan yihiin oo 72 musharax ayaa tartami doonta oo shahaadada qaadatay. Marka liiska lasoo saarayna wuxuu ahaa liis furan oo si guud loo soo saaray, laakiin 6 kamid ah dadkii markaa liistiga kusoo baxay ayaa ka haray. 72 musharax ayaa ku tartamaysa 8 kursi ee aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad moodaa in si gaar ah ay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada kale ee 4 ah ee ka jira Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle liistiga wuxuu u muuqday mid aada u furan oo tartanka si weyn marka loobin iyo tartan aada u adag ay dhex marayaan. Marka bulshada aada la sheekaysato waxay kuleeyihiin waa la kala jiidanayaa dadka kan tartamaya oo xisbiyo iyo siyaasiyiin ayaa kala wata oo ay ku jirto madaxtooyada iyo madaxdii hore ee dalka soo maamushay. Waa sida wararka hoose ee xaqiiqooyinka ah iyo kuwa kale oo dadka ay isla dhex qaadayeen ka muuqatay. Kuraasta ayaa ah kuwo aad u adag, qaarkood ilaa 4 kursi ayaa la saadaaliyey in ay tahay kuraas si aad ah ay uga tartami doonaan musharaxiinta, kuwaasi oo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kala matalaya. Aad buu mahadsan yahay wariyahena Cabdixiise Ibraahim Axmed oo ku sugan magaalada Jowhar oo qadka telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Wafdi ka socda qaramada midoobe oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobe ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho iyagoona kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, waxaana kulamadan looga hadlayay arrimaha ay ka mid ahaayeen amniga doorashooyinka
يجودهان جيد سعد كدولة نمذا ذلك. سيابك لجوني جونيها أي ولا كل من مدحوينها أي رئيس وزارها يذا كلن كرئيس وزارها أي كقريب قلين مدحوين ياشا معمول قبل هذا ذلك. نحن كنا رجزارة حكومة دفترال كاي سوماليا ايا ورقد و صو ساري وحو امر كسي وزارة مالية دب انا وح قرش بحين كرين يدو ان لسوء ويسينين رجز الوزارة حكومة دفترال كاي سوماليا وحنا امر لغا صو ساري سيدو كلي قرشات كاي بحيسو هي دل عقد عدون كاي IMF ايو سيدو كلي رجز الوزارة وشيغي ان لو باهي الحفيز كيس لسوء ويسيو قدهان قرشات كاي كميديهين مشارك إذا ماذا هي العجها كله لو قلت لك لي هولها إذا ماذا كل دول ذلك سوماليا عرفت أنا ضد بدن وحاي وأركان إن أي تهي قوان قيب كخلاف كود حياة مذهونها هي رئيس الوزراء حكومة فرال كاي سوماليا رئيس الوزراء هنا هذا الكي وكجدي شركة ولا شيء وفدي قرمة المذوبي وحاء وكشاجي إن أي كقوان تا إن كيس كإكران عدالة لو هلو isla markaana meesha laga saaro caqabadaha ku hor gudban arintaas gudaha barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa naginta tan inta barnaamijka mid la mid ah kulmi doona waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.